aben wanaagsan halkan waa barta aan ku leennahay youtubka ee nuxurta wararka qodobbada caawa barnaamijkan khiyaari aana kugu soo gudbinayno isla markaana aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqonayaa wararkii ugu dambeeyey al-shabaab oo gudaha u galay deegaan hoostaga maxaday oo dhawrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka soconayay dagaal culus shuute waxa uu shaaciyey war yaab iyo naxdinle dagaalbeelaod xooggan u dhexeeya beelaha sacad iyo leylkase waxa uu ka soconayaa galdogo waxaa kale oo barnaamijkan ayuu kugu soo gudbinayaa maxay ahayd farriinta uu axmed arruuhani soo gaarsiiya rawasaare xamse cabdibahi doorashana waxay ka dhacday filla hargaysa waa muqdishee soo dhowaada qodobadaas ayaan iskur istaagi doonnaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii eebba uu raali ka ahado daawadee haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan ee halkan aynagu soo baahinno wararka iyo warbixinnada caalamka iyo soomaaliya intiisa kale ugu waaweyn degmada mahaday ee gobolka shabada dhexe dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka kuwa dib uxureynta deegaanka iyo sidoo kale kooxda khawaariijta e al-shabaab kaas oo galay dhowr toddobaad isla markaana si xiriira u soconayay koox katirsankooxdashabaab ayaa waxaa la sheegay in ay soo galeen deegaan hostaga degmada mahadaay ee shabada dhexe oo toddobaadkii u dambeeyey ay kasoo gudbeen dhinaca webiga ciidamada dowladda iyo shacabka hubeysan ayaa la sheegay in howlgallo ka dhana xubnahan soo galayn deegaankaas ka fuliyeen halkaa kuwaa oo dagaala toos ah iyo duqeymo ay ka socdaan haatan maamulka hirshabeelle oo sheegay in inay la socdaan xogta xubnaha shabaabka ah ayaa sidoo kale ku goodiyey guluf culus oo ka dhana al-shabaab وزير كأمني كان مامل محمد عبد الرحمن قيري وارن كان كهر لي أيام سدوا كل واحد عيد ماذا هو انتهى أفر في جنان دير أم مجن على الشباب أيام دوني سين الدجال يها نبضا أو أي سوق لين أنت أقول لحيس الدجال هذا حرت آه قبل كشود الدح حل مرحلة حساسة أو مرة إيه قبل كاس قبل كشود الدح إيه يهيران أيام كم ده ميلات سدوا بأن لو قل لا الشباب سدوا كرنا waxaa laga qabsaday dhul ballaaran oo kooxdu ay sanado badan gacanta ku haysay waxaa dhowaan si rasmi a u bilaaban doona wejiga labaad howlgallada tooska ee ka dhankaa kooxda khawaariijta al-shabaab taas ou ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ilaa iyo haatan jooga furmaha hore ee dagaalka isagoo halkaa u tegay sidii kooxdan looga adkaan lahaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayaa degmada galdogob ayaa sheegaya in halkaa uu ka socdo dagaal udhexeeya laba maleeshiya bereed kaas oo ka dhashay qhasaara kala duwan maleeshiya bereedka oo kasoo kala jeeda deegaanada galdogob iyo deegaanka bandiraley oo ka tirsan maamulada puntland iyo galmudug ayaa waxaa uu dagaalkoodu salka ku hayaa muran dhuleed oo ku yaalla halkaa islamarkaan ah dhuldaaqsimeed deegaanka ay haatan diruurtu ka dhaceyso ayaa lagu magacaabaa daltan wuxuuna ku yaalaa meel u dhexeysa xuduudka etoobiya waxaana maamul ahaan laga xukumaa degmada galdogob ee gobolka muduga wararka ayaa intaa kusii daraya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho waxaana lagu soo warramaya in ugu yaraan shan qof ay galaafatay dirirtan sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo katirsan maamulka puntland iyo kuwa galmudug ay ku baxeen colaadda si loo joojiyo dirarta u dhexaysa labada maleeshiya beeleed

iyo sidoo kale leelkasi oo markaasi gobolkaa wada dega shuute arrin yaab leh ayuu ka dhawaajiyey xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ka sheekeeyey qisada saaxiibkiis a isla soo koreen oo dul toogashaha uu ku xukumay shuute markii uu xogtan soo bandhigay wuxuu u qudbeynaya saraakiisha ciidanka gorgor ee xoogga dalka oo maalmahan lagu abaabulayay magaalada muqdisho si loogu celiyo furmaha dagaalka guddoomiye shuute oo ah nin sharciga ku ad adag ayaa sheegay in saaxiibkiis ay isla soo kareen uu canug yar dilay isaga oo sargaal ah kadibna maxkamadda la soo taagay baaritaan kadib waxaa maxkamadda u caddaatay in shuuto saaxiibkiis uu dilkaas geystay si bareer ah taa oo kaliftay in isaga uu ku xukumay dil toogasha ah mar uu sharaxayay sababta uu sargaalkaas u dilay cunugga wuxuu yidhi sargaalka saaxiibkii a markii maxkamadda la keenay waxaan weydiyey sababta uu u dilay wiilka yar wuxuuna ku jawaabay qorigii aan watay ayuu ugu yiri biyo ayaa ka dhaco ama xabad ayaa madaxa uga dhuftay sidaas ayuu ku dhintay wiilkii yaraa ee barooniga ciyaaraya gudoomiyea shuute ayaa intaa kusii daray in saaxiibkiis uu ku xukumay dil uuna sheegay in loo tooga doono sidii uu u toogtay canug yar balse waxa uu sheegay in weli uu nool yahay inankii reerka dhalana ay cafiyeen sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ninkaas ay weli saaxiibbo yihiin islamarkaana ay soo booqdaan oo markaasi xiriirkooda uusan goyin gudoomiyaha ayaa saraakiishii u qudbeynayay ee gorgor waxa uu ka dalbaday inay iska dhigaan halkaas ninjeclaysi oo sharciga ciidanka ay ilaaliyeen taas uu sheegay inuu ugu hiilinayay saaxiibkiisa marka xukunkaas uu fulinayay re-isuwsaare xamse cabdi bare kulan gaar ah ayuu la yeeshay danjiraha isu tagga imaaraadka carabta ee soomaaliya ra-ia wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda isku tagga imaaraadka carabta ee soomaaliya axmed juma al rumahaiti ra-isa wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan uga wada hadlay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee soomaliya iyo imaaraadka carabta iyo sidii loo joogtayn lahaa xamse ayaa dowladda imaaraadka uga mahad celiyay taageerada dhinacyada badan oo ay u fidiisa soomaaliya gaar ahaan dhanka amniga iyo horumarinta dhaqaalaha danjiraha ayaa mahadcelin kadib waxa uu xukuumada uu hogaamiyo ra-iwasaare xamse ku bogaadiyey horumarada ay ka gaartay dhinacyada sugida amniga iyo dawlad wanaagga sida lagu yihi bayaan ka soo baxay xafiiska raia wasaaraha sidoo kale waxaa u adkeeyey danjiraha sida ay dawlada imaaraadka uga go-an tahay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta al-shabaab oo ay dowladda ku taageerayso danjire axmed ayaa ugu dambeyntii ra-ia wasaare xamse cabdi bare soo gaarsiiyey casumaada shirkada isbedelka cimilada coob oo ka dhacaya dalka imaaraadka carabta bisha diseembar sanadkan imaaraadka iyo soomaaliya ayaa haatanle xiriir wanaagsan kaa oo aada u xumaa muddadii dalka uo madaxweyneha ka ha farmaajo oo dowladiisu ay ka doorbitaqadar oo ay ishayeen balse rasaare xamse iyo xasan sheekh ayaa isbeysi weyn ka dhigtay abudabey markii dib u doorashadu ay dhacday arintan ayaa muujinaysa dhaqdhaaqyada xoogan ee soconaya ugu dambeyna vila soomaaliya maxaa ka dhacay ama filla hargeysa soomaaliya maanta guddiga saaxiibtinimada ee labada aqal ee baarlamaanka jamhuurdda federaalk ee soomaaliya majis shuruucda qatar ayaa maanta doorasho ku qabtay xarunta villa hargeysa xubnaha guddiga ayaa maanta iska dhex doortay guddoonka guddiga oo dhinaca soomaaliya ah waxayna doorashadu ka dhacday hab gacantaaga waxaa gudoomiye loo doortay xildhibaan cabdulaahi faarax mare halka ku-xigeen loo doortay senator axmed maxamed siciid irbad sidoo kale xubnaha guddiga ayaa xoghayo u doortay sanatar ayaan cabdulaahi xubnahan la doortay ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan shaqada loo igmaday oo ay dhexda u xiranayaan daawade barta aad naga daawanayso waa nuxurka wararka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir amaana allah